garoway iyo wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa xaalada magaalada garoway wali waa uu cakiran yahay waxana halkaas ka soconaya rasaas xoog leh oo laga maqlayo gudahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada garoway ee caasimadda gobolka Nugaal garoway muddo dheer ay amni ku naaloonaysay balse mar qura maanta xaaladu waa isbedeshay waxayna isku bedeshay goob dagaal toos ayaan u aadeynaa markan magaalada garoway fagaande abdi umar oo kamid ah uriyaasha ku sugan magaalada garoway ayaa toos iminka qadka ugu jira fagaande soo dhawow een wararkii ugu dambeeyay iyo xaaladda magaalada garoway hadda bal ka waran saax wa maasantahay dhamaan bahda shabelle tv na wa salaamaya adiyan ka xog bixiyo wararkii ugu dambeeyay caasimada puntland ee garoway een garoway subaxnimadii hore saaka barakoobi 12kii iyo dhowr daqiiqo waxa ka bilowday een rasaas iswadaarsanayaan ciidamada kala tirsan kuwa Puntland balse laba aragtiyood kala huwan waa ciidamada dawladda oo markaasi een ilaalinayay xarumaha muhiimka ah ee dawladda sida baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamada taabacsan siyaasiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda een xukuumadda uu haatan garwadeenka ka yahay madaxweyne Sheikh Cabdullaahi Dani een garoway oo 24 ku naaloonaysay amni badantii Soomaaliyeed een mar qura maanta abaarad barqadii ilaa duhurkii waxay ku wabarisatay xabado een markaas ay soo adeegsanayaan labadan ciidan ee iska soo horjeeda een ma jirin saansan ama markaas faallooyin loo diray bulshada taasoo ah inay markaas ka feejignaadaan dhibaatooyin ka dhalan kara een rasaasta balse shacabka ayaa lagu dhex dagaalamay een dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed intaba een dhacdada maanta garowga ka dhacday way yeelatay een xiriir kala duwan oo haatan sameeyney cusbitaalka weyn ee magaalada garowga ugu horeeyo waxaan nolol sheegay in markaasi ay yaalaan 9 qof oo dhimasho iyo tirintaas ka badan oo dhaawac ah een ma muuqato waan waa labada dhinac la dhaxdhigay laakiin een daqiiqado ilaa iyo ku dhow 20 daqiiqo een xaalku waa degan yahay rasaasti waa weynayd la isu adeegsanayay markaasi ma dhacayso waxaana loo oran karaa daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa xaaladdu way soo hagaagaysaa dagaalkuna mid soo joogsanaya ba u eegyahay marka la eego maadaama magaalada dagaal uu ka socday xaalkuna weli uu cakiran yahay bal qasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo midka dadka shacabka ah gaaray maxaan ka ognahay no weli lama hubin karo khasaaraha rasmiga wararka is soo taraya dhinacyada labada dhinacda khasaare jira laakiin tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca weli ma hayno hase ahaatee cusbitaalka weyn ee magaalada garoway aanu xiriirro iyo qayb ka mid ah saaxiibadeeda ay booqdeen waxaa yaala 9 qof oo dhimasho iyo tirintaas ka badan oo dhaawaca waa sida xog hordhac ay sheegayso ma aha xog rasmi ah wararkayga dambe ayaanu ku baahineynaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ee ka socda haday tahay dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed goobaha dagaalka aadka uga socday waa yahay bal waxaad iga warantaa magaalada rasaasta lala dhacayay ee labada dhinac iswadaarsanayeen marka laga soo tago rasaasta yaryarka ma waxaa jirta madaafiic culus oo magaalada lagu garaacayay oo burbur gaarsiiyay dhismayaasha magaalada ne waa anagu aqoon kulba uma lihi hubka laakiin dee dhagaha ku xanuunayay rasaasta dhacaysa waa weyn bay u muuqatay aad iyo aad bal marka waxaad iga warantaa si guud jawiga magaalada hadda waa sidee ma waxaa jira meelo kooban oo dagaalka uu ka socdo ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ma si guud ahaan magaalada jawigeedu waa u qasan yahay oo ciidanku ay ku sugan yihiin waa maasantii bahda shabelle tv sidaan kuu sheegay horeba kugu sheegay ba dagaalku daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa waa soo istaagayaa magaaladana hore waxaad moodaa meelihii lagu dagaalamay in la isla durkay oo xaggaas iyo dhanka koonfurta iyo ilaa waqooyiga magaalada la aaday jawiga magaaladu waa magaalada xabadi ka dhacday rag dad aan xabad arki jirin markay xabad maqlaan xaaladoodu waa la sahal bay noqonaysaa meelaha qaarkood dadka qaybtood waa magaalada way ka baxeen koonayaasha magaalada ay aadeen si kastaba laakiin waan waanta durba waa la galay arrinta dhexdhexaadinta sidaan xogaa ka helayno bahda dhaqanka oo walba mandaqa ugu dambeeya ama loo dilaabtay ahaan jirtay marka xaaladu cakirmaan hawshooda durba waa galeen walow warkii hore ay waanwaantii iyo arrimaha ay dhex dhigeen
لماذا لنا سيكون عوين؟ وهي هي ما دام ان مجالات الجرو اي تهي سلجي دولة جبرات كبوتلان مسؤولين كل دولنا ماشي يكون سوقي هين بل الله هذا عتك هذا شيء وكثير سن مسؤولين الدولة ده اما كم قوة معارضة ك حيصدا كسر عزبوناتي مجالات الجرو يهدي اي جيران دقائق يلو حلنا يو دقال كمجالات سي كسر عنا يا بل ارمها سي ما حد نقول شيء كرتا warniyo aan anagu wali xukunaad isbaanahay waana fursad aan siin lahayn hadii ay hadlayso dawladda hadii mucaaradku hadlayaan telefoonada u dirnay wali waa ka jawaab ilaayay waayahay aad baad u maasantahay waxa waha faganda abdi umar oo ku sugan magaalada garowe ee caasimada puntland waxaanu iga warbixinayay wararkii ugu dambeeyay ee magaaladaasi wixii ku soo kordhay wararkan iyo qasaaraha ka dhashay dagaalka ee wali rasaastiisa laga maqlay ee ka soconaya magaalada garowe waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe daawadayaasha shabeelana waxaan noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee halkan ka daawado waad mahadsantiin